waxaan doonayaa inaan uga diro fariin aad u adag dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka iyo Presidente Xasan Sheekh Maxamuud. TV-ga oo su-aal la weydiiyey oo la leeyahay maxaad ka aaminsantahay qaxootiga laga soconay Yurub? Waxaynu ognahay 1600 Soomaaliyeed laga celinayo Norway. Qaar badan oo naga mid ah ayaa laga yaabaa inay ku jiraan. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah dadka haddii halkaa sharci looga diido dhulkooda lagu soconayo maxaa dhibaatee jira? Waxaan leeyahay madaxweyne, habal jirhaya ha noqonin, waayo dadkaasi dhib bay soo mareen, bad bay soo mareen, rabash bay soo mareen, dhul bay yimaadeen. Nabadi taallo, waxbarasho taallo, tacliimi taallo, aqooni taallo, ma Ingiriis soo weydiisteen? Haween waxay nala darisay dowladda Itoobiya, waxaa jooga dal Itoobiya oo dalka dhowr iyo labaatan sano ku bilaa sharciga dowladda Itoobiya, laakiin ay diiday. Waxaan aan doonaynaa anagu haddaan nahay shariicda Soomaaliya degan Norway inaad meel adag iska tagto dowladda Soomaaliya arrinta. Oo jiraan uu qof qasab lagu soo celiyo ama Talyaaniga laga soo celiyo, Maraykanka laga soo celiyo, ma qaabilayno. Waxaan kaloo xasuusinayaa madaxda Soomaaliya lacagta hay-adaha siyaasiga iyo lacagta dadka qaxootiga dhulka jooga ay diraan, waxaa badan lacagta qaxootiga dhulka jooga ay diraan ee heeladooda u diraan. taana waxaa leeyahay lagu xisaabtamo. Waa fariin aad ugu socota dowladda Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa. Waxaa leeyahay dowladda Norway iyo khiyaabeen dadka waa lasoo shushubayaa, waa lasoo qasbayaa. Hadalkii Presidente Trump markii la sameeyay waxaa ku jirtay inaan maana wax xildhibaano, xildhibaano kula deegaan baan nagu arrintaa waxbadan kama qaban karno. Waxaan isku dayi karnaa magaalada dhibaato ka jirta inaan isku dayna waxaan wax ka qabanno. Ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka Norway uma jirto, arrimaha caynkana baarlamaanka lagaga doodaa.